السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وراكسن اختيارتنا داور ايسا ايدلكين با ميل كاستو اد جوجتان كوشو دووادا ماركله يو ميد كميدا برامشدا ان ديو كوغو تالا غلناي مانتا و 4 تاريخ دونا ايتاي 72 مارسو سنهدكا 2024 قودبدا برامشكا ان ديو كوغو هيو وخا كميدا حالدا مغالدا غزا ايينو برنامشكا اد اوغا هادلي دونا وحشو كلي عنو برنامج كايدين كوغوشو قد بين دورنا وضحظ اللذي هالكيبي مريان ما داما عذادي سحوق لإسرائيل أي سأوسا رينيعي قوله أماك قوان كيسي كدب هدبا وضحظ اللذو هالكيب مريان محاسو كرني مفاشل من سيدي وحو السعودان وراركيو قدن بيان دين هيا هدبا يدو قدو بردورا أي نوسو سعودان وحان مركو هوري كوب الله بينا وراركي لدوان أي صوبحي أو كسابسن نتنياهو إنو ماعت الله كل مي ehelada dadka lagu haysto Gaza ehelada waa rafaadeen mudaharaad badan ay sameeyeen qaar kood askarta garaacday booliska qaar waa la xiray qaar waa loo diiday mudaharaadyada meelaha qaar inay ka sameeyaan cadaadis badan oo saar laakiin dadkoodu yaa maqan ma joogsanayaan marka dhowr jeer waxay dalbadeen inay la kulmaan Netanyahu oo isuroobay weeshay لكن ما أنت ورباه أنت وحلا هذا هاي ولكل ماي وحوجا وربحية حالته هلك أي مرشو إن وضع هذا اللذ ولي أي سنبربرين وضحى وضن كقدر أي ولي وضع هذا اللذ أي سعدان أو ليس كلا دب قاضيو لين عيده هذيت هاي حماس يو إسرائيل وحول حيا لحد هذه ياش مصر قدر أي مريكن كي يقولوا يكاسا كل احترام marka wuxuu sheegay in ay iyagu dhankooda ay wada hadalada diyaar u yihiin laakiin Hamas ay adkaynayso wada hadalada dhanka kale Hamas iyaduna waxay leedahay annagu waxba maynaan adkayn shuruudaheena waa la yaqaanaa shuruudahaas haday fuliso Israa'il aw shuruud isku dhamaato laakiin Israa'il inay wax fuliso ma rabto inay wax kharibto inay wax sii wadaan ay xukuumadda hadda joogta rabaan marka waxyaabaha la isku hayo waxa kamida dadka ka barakacay waqooyiga Gaza Hamas waxay rabtaa si shuruud la'aan ah in loogu soo celiyo waqooyiga Gaza oo nin walba gurigiisa meeshu rabo u tago koow midda labaad waxa la leeyahay Hamas waxay rabtaa ciidanka Israa'il inay Gaza ka baxaan midda saddexaad waa in xabba joojin la sameeyo midda kale waa in nidaamka iyo cidda bixinaysa wax la isla og yahay iyadaa ilmaar wax la raado dib u dhiska magaalada Israa'il inay dhisto waaye ama cid damaanad qaado cidda rabta soo adeegsato guriyihii la dudumiyay dadkii wuxuuda in loo dhiso hadaba marka sheekada marka Hamas halkaas ay marka taagan tahay iyo maxabiista isdhaafsiga iyo wixii oo dhan marka sheekadu marka waxa leeyahay marka wali hawshi waa la isku mari la yahay halkaas ay marka baashu ay taagan tahay laakiin dhinacyadu waxay leeyihiin dhexdhexaadinaya halku waa la heli doonaa inkastoo golaha ammaanka uu soo saaray go'aan in xabad joojin degdeg ah la sameeyo wariyaha telefishinka Al Jazeera waxay leeyihiin wax xabad joojin oo meesha laga dareemo ama la nagtaa la isku hayaa dhagaha la iska garaacaya waaye marka hawshaas halkaas ay marka maraysa wixii warar ee wada hadalladaas ku saabsanna waa la socon doonaa laakiin ilaa hadda waxa leeyahay wax hadda soo cadaaday oo rasmi ah oo heshiisa ma jiraan laakiin lama qosanayo wali Mareykanka iyo qolooyinkan baashu waxay weeriixayaan waxay leeyihiin bal wixii la gaari karo go'aan ah la gaaro waayay qodobkaas isaguna halkaas aan kaga gudbaynaa saacadihii la soo dhaafay dagaalo goos-goos ah dhacay meelo badan oo duqeyma ku dhaceen gantaalaha waxay ku dhaceen walaaf Gaza meel la yiraahdo oo Gaza banaankeeda oo yahuuddu degan tahay gantaalaha ku dhacay Al-Qassam waxay leedahay askaran tooganay meelo fogfog ka tooganay iyagoo jooga isbitaalka Al-Shifa waxyaabahaas oo dhan laga hadlayaa isbitaal Nasir la yiraahdo ayay markale Israa'iiliyiinta ciidankoodii galeen intaas oo dhan marka la isku daro dagaalada goos-gooska Israa'iil waxay soo saartay war ay leedahay khasaaraha askarteeda soo gaaray 24 saac ee la soo dhaafay waaye marka
waxdhintay maysan sheegin laakiin waxay leeyihiin intaas ay ku dhaawacantay 22 askari ayaa ku dhaawacantay ayay leeyihiin waaye inta marka kaga gudbayna sheekada kale ee Gaza ku saabsan waxay tahay warbixinta kale ee marka aynu halkan idinkugu soo gudbinayno waxay tahay baabuur xamuula oo ka timid dhinaca waqooyi ee Gaza ayaa waxay rabaan inay macbarka Rafax tagaan ama xuduudda Masar si gargaar kale loo ay u soo qaadaan oo ay u keenaan waqooyiga Gaza. Marka horey waxaa u jiray nidaam ay Israa'iil dejisay oo ah baabuurta Masar ka keenta inaysan Gaza soo geli karin, wax Masar ka yimid ma soo geli karaan. Masar marka way soo qaadaan, xuduudka keenaan, way rogaan, way iska tagaan baabuurtooda. Baabuurta Falastiiniyiinta marka taga soo qaada raashinka. Marka waxaa loo yeeray marka baabuur ee waqooyiga Gaza joogtay kuwii ugu dambeeyay raashinka geeyay ayaa waxaa la yiri raashin kale ayaa qaadaysan soo bax. Marka markay ka soo baxeen waqooyiga Gaza oo ay macbar Rafax u socdaan oo xuduudkii u socdaan ayaa waxaa qabtay ciidamada Israa'iil. Xagee u socotaan? Waxay yiraahdeen raashin aan rabnaa inaan soo qaadno, saasaana la yiri. Wax raashina oo meeshaan la geynaa ma jiraan, nabbaa inta la siiyey xabsi lagu tuuray. Haddaba telefishinka Aljazeera marka wuxuu qorayaa wuxuu leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay xireen darawallo baabuurta gargaarka ah ka shaqaynaya magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljazeera ee halkaa ku sugan wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay xireen 8 darawal oo baabuurta xamuulka gargaarka ah iyagoo ku sii jeeday macbar Rafax kana soo tagay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Marka dhibaatadaas fiiri, maba bixi kartaan adeen dadkan gaajadooda lagu haynaa? Adduunkan golaha ammaanka go'aanka u soo saaray gargaarka si shuruud la'aana waxyaabaha hortaagan in laga leexiyo la gaaro, adigaa sheegaya waxaas. Xabad joojin degdeg adaa qoraaya Israa'iil meelay taagantay, gola ammaan iyo qaramada midoobay iyo waxaas eeyaa lug geliya ma maqli jirteen. Wixii oo kale waa sheekadaasaa meesha aa ka jirta. Haddaba waa arki doonaa kolley wixii arrimaha kasoo kordha. Dhinaca badda cas iyo xuutiyiinta warar waaweyn ma jiraan, laakiin xuutiga ayaa war soo saaray. Xuutiga wuxuu yidhi weeraraa lagu soo qaaday dhinaca cirka Maraykan iyo Ingiriis weeraro cusub ayay u soo qaadeen. Haddaba marka waxa leeyahay xuutiyiinta waxay sheegeen weeraro Maraykan iyo Britain ka yimid in lagu qaaday gobolka la yiraahdo Sacda ee ku yaalla waddanka Yemen. Warbaahinta taageersan kooxda Ansaarullah ee xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen diyaarada Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin inay weeraro cusub ku qaadeen gobollo ka tirsan waddanka Yemen, waxaana ka mid ah deegaanka la yiraahdo Sacda ee waddankaas Yemen. Marka xuutigu waxay leeyihiin weeraradaasu way iska imaadaan, laakiin waxna uma dhimi karaan gantaalaheenna iyo daroonkeena, meel gooniyeenna ugu xariisiin. Nimankan waa imaadaan, waxbay tuurtuuraan, waa iska tagaan annaga, laakiin waddadaas isbaaradeena waa taalla, cid ka hadli kartaa isbaaradaas ma jirtay leeyihiin. Waa taa ogeydeen in shalayto barnaamijkii hore aan ku soo qaatay Yaxya Sariic oo leh weeraro kala duwana geysanay maraakiib caadiya, kuwii dagaalka Maraykanka, iilaad nagtay ku hayaan, iyagaa ushooda waa wataan. Haddaba wixii warar ee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan wixii aragti iyo fakar a ka qabtaan barnaamijka iyo wixii soo kordhay waxaad noogu soo qortaan qaybta commentska iyo fariimaha ayaad noogu soo qori kartaan. Sidoo kale ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad sheer garaysaan asxaabay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka iloobin, haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garay si asxaab fara badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo saacadaha soo socday barnaamijkaygii labaad ayaan hadda ku hoolanahay. Nabadgelyo.